madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilix iyo mas-uuliyiinka kala tirsan qaybaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland ayaa halkan oo ah deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay waddadaas ku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadhan iyo Maroodijeex. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigda waddadaas ku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadhan iyo Maroodijeex ayaa lagu qabtay halkan oo ah deegaanka Kabadheer, waxaana laga jeediyay hadallo kala duwan oo ku saabsan ka qayb qaadashada waddadan, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale oodweyne dhismaha waddada, isla markaana ula shaqeyn lahaayeen shaqaalaha ku hawlan dhisidda waddadan isku xidhi doonta gobollada. Waddadu dhagax dhig keliya ma aha dhismihii waddada Burco Daadmareen iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7/2022 si toosa inoogu bilowday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer Togdheer iyo bulshada reer Daadmareen iyo bulsho weynta reer Maroodijeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada. Waxaynu u samayn jirnay waddooyinka berigii hore wax la yidhaahdo Double Surface Treatment oo ah in daamurka iyo jayga la isdaba dhigo, dabadna daamurka la mariyo, dabadna jayga lagu daadiyo, sidaas oo ah tekniko dunida badankeedu iminka ay kasii baxayso. Waxaa loo gudbay asfalt oo ah waxaynu u naqaano bulshada u taqaano rooga ama waddada rooga ah ee bayfarta lagu dhigo. Waddadan oo weyn waxaa nasiib u yeelataan ugu bashaareynayaa in waddada laga dhigi doono roog. Deegaanka ay waddadu sii marayso waxaan leeyahay dhammaan maxay ahayday dadka dega, waxaan leeyahay si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo u milga badan oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh waddadaas intay socoto. Waxaan idinka rajaynayaa inaad waddada iyo shaqaalaheedaba ku soo dhoweystaan. Aad iyo aad baan waddada ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahadcelinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa annagu dhinaca iyagana inaannu qayb tayada qaadan doono haddii Ilaahay karo. Shacbiga reer Soomaaliland ee Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, waxaan leeyahay ood weynayay idinka buuxsami. Waddadaas hadday dhammaato meeshaynu u soo noqonaynaa waa ood weyne. Ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso, shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabka iyo gaadiidka wax kastoo u baahan yihiin inay naga helaan wixii karaanka iyaga ah, wax dhibaato soo gaadhana inaanay arag. Waanu ballan qaadaynaa maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awr oo bisha Ramadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa. Waa tiraahdeene 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xisbiga u cudnahay u bilownay inaanu bisha Ramadaan ay ku afuraan shaqaalahaas. Ma doonaya inaan siyaasadeeye, waxaan keliya kaga tegayaa wixii cusub iyo wax qabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo. Waan soo dhoweynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Waxaa la leeyahay wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageereen. Marka hore waynu jiboonaa, waxaanu diyaar baanu nahayoo waxbaanu qabanaynaayo. Maalintii rigiirta joogay wuu garanayaaye kun geelayaba nalogu balaqaaday 10,000 oo neef waadhe barbalde annaga wax badan inama soo gaadhini. Bal iminka qolada waxaa gaadhsiin karaysaan kunkiiba haddaad doontaan kala badho gobolahaa gaadhsiin karaysaan. Maanta waxay u dhigneen dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jirnay Hargeysa nagu fog. Maanta waa aragtaanood marka taasuuna hirgasho qofku intuu kasoo qadaya waa kana ka cabshaynaya. Waxa weye waa guuri soo wetay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka xukuumadda iyo inta hogaaminaysaba Allah ugu daro. Wasiirka jidada iyo gaadiidka ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan sidaad ogtihiin, waxaynu iminka maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco oodweyne Hargeysa. Mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee 2aad iyo barnaamijka xisbiga kulmiye. Maanta dhagaxaanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha allahu Ilaahay inala dhex galo. Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xagga waddadu markay oodweyne dhaaftay waan garanayaa Hargeysan cag badan ba haystaa, markiiba waa la jiidaya. Waddadiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaahay, idinkoo isku duuban reer Togdheerow waddada dhisa. Waxaan idin leeyahay annaguna haddaan nahay haweenkii qaranka Soomaaliland hadaanay qurba iyo guyahaba waanu u soo dadaabixinaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa waddadan iyo kuwa kaleba waa idinla dhammaynaynaa. Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u eegman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay waddadan kaliya maahe waddooyinka uu qaranku leeyahay,
وحان استو تاغي ياو ان هورمركا ودادو انا هورمركا هورين وحان ودا هنبليانينا ودادن او اه ودا قران او نهي ودا ادغار ليدهي لكن ايو بدايهن عدو مريس ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici ayaa ka jeediyay hadalladan oo u badnaa dhisida wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer iyo Daadmare waxa ay ugu tagen rabbina aqbalada weeyaanu ee uu rumooba hadeenu gacmaha isku qabsano oo aynu wax walba xoogeynay maskaxeen maalkeenu hurno waxay noqonaysaa in wadadaasi way noo hirgelisaa doorka xukuumadahana waa naga go'an tahay oo sidaan dhariga dhish isku soo dul dhignay yaa ugu diyaarnahay inay ahayn wax dib dambe loo sugeeyo xaqiiqna baa fa telefishinka Star TV magaalada Barco.